وريع عبد الفتاح اسماعيل عاشي او كهول قلور باهينتا دالكا ايا شاع كقادين جلدلو قيستين وزير كارمها كدها يولي بيلا لديسو انا قمر كاو دقاقي حقا توكان قرق هرتي سها كيسا مركان دافي اير توكان كيوچري ايا وحنا ركي با صدح با صدح بابور او كويرير اي مدمدو اه اي وزير كارمها قدوك حيستو او ميد كميدا قرق هرتاقي كدب waxa ishay duqac ku tiri nin khadir la yiraahdo iyo askarta ilaalada wasiirka way ugu soo degeen waxay ugu yiraahdeen full guardian marka kadib gaariga baan fulay gaariga xaqiij saldhiga dhexe aan salaaw kula qabanayay ilaa muu qaban ee wuxuu toos ila dhaqaaqay wadada marta beerta xurriyadda kadib markan beerta xurriyadda in yar u jiray ayaa waxa dhacday askartii ilaalada ee wasiir Cali Warcade ayaa halkaas ayaga garaaceen markaa oo feed igala dhaceen kadib waan dawaxay guri markaa ma garay khayrada inuu xagga ka xigay inuu xagga eeriyada aha oo albaabkiisu saa u sii jeedo oo ganjeel leh ayaa gaariga inta loo hortaagay iyagoo laba saay haya iga soo dajiyeen kadib markii gurigii gudhi galiyeen ayaa halkaa wasiir Cali Warcade ka soo dhaqaaqay wasiir Cali Warcade markii soo gaaray iyaguna way labada gamcood bay marojiyeen laba dibleed ay tanay qabsadeen kadib waxa dhacday inuu wasiir Cali Warcade oo ay tamaya u bartaa ugu dhuftay geesta kale waxa arintaasi si kulul u cambaareeyay gudoomiyaha ururka saxufiyeeta Somaliland ee Soolka Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto war saxaafadkii ururka Soolka ka soo baxay ee runtii wax laga naxo ee ay ahayd dacwadaasi taariikhana dacwadii sanadkan aan ku jirno ee ugu adkayna soo martay weeyaan ee Cabdi Fattah Ismaaciil Aarshe oo wariye ka tirsan telefishinka Soomaaliland isla markaana hore u haajiray wargeyska Ugaal ee sida warka uu shalay noo xaqiijiyay ee Cabdi Fattah waxa aan maalintii sabtidii ka kaxay goob ku sugnaa meherada oo markaa subax ahayd ilaalada gaarka ah ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Oran Cade waxaanu xaqiijiyay in nimankaas u kaxayeen guri ku yaala beerta xurriyadda agaarkiisa oo guri weyn oo deyr lahaa isla markaana uu ku sugnaa isla wasiirka laftiisa sida uu noo cadeeyay Cabdi Fattah muddo laba cisho ah baana cid ka warhaynin waxa la ogaaday maalintii saddexaad markaas oo wasiirka laftiisu u soo diray ergo isla markaana uu faray in uu xabsiga ka baxo isla markaana aan wax hadal ka yeelan arintaas wariye Cabdi Fattah oo kaliyatay gacan qaadka iyo agajulinta iyo tacadiga iyo afduulka wasiirka iyo ilaalidiisu ay u geysteen laakiin waxa cad taariikhan wasiirku in ugu yaraan afar wariye sidan iyo si xun u la dhaqmay waxaan la noqon weyday runtii wasiirkii amniga kanaa kuma qaabilsanaa haddii uu isagii wariyeyaasha ku aftuubiyay magaalada gudaheeda isagii ciidankiisuna ay sidii doonaan u garaacayaan halkay doonaan ku xidhanayaa runtii cidina aanay kala xisaabtamin inay tahay arrin aad u adag Soolkahan iyo warbaahinaha runtii aanan qeynin annaga oo matalayna warbaahinta Soomaaliland arrintaasi waxa aanu diyaar u nahay isla markaana horgeyn doona maxkamadda dalka si dimbiga wasiirku galay iyo ilaalinta runtii looga abaalmariyo meeshan loo xabiso oo wariyeyaasha dacwad loogu ogo isaguna isaga oo xilki iyo shaarkii qarankan ee guriga amniga khuseeyay oo caasimada dhexdeeda wariyeyaasha ku aftuubo isla markaana xabsi dhigo isaga oo guriga intuu ku xidha sidoo doono u yeelay kuwii hore sidaa ku sameeyay runtii buu Cali arkay inaan cid kaga daba tegin laakiin dacwadan iyo arrintan runtii Soolkahan kama daba hadhayno waxaanu la tagsanaa sharciga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade oo Star TV isku dayay si uu amurtani wax uga weydiiyo gabi ahaanba wasiirku arrintaasi uu ka gaabsaday Badri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.